halkaani maanta tariska buliiska qaybta ay ku soo qabteen saddex eedaysane saddexdaas oo eedaysane oo ka soo dhacay gaari magaalada dhaxad tariska buliiska qaybta markii boodku soo gaaray wuxuu ka ogalay saddexdii eedaysane iyo labadii gaari ee probkis ay soo qabteen sida aan xogaha ku heelnana gaarigaas la soo dhacay ee probkisada ah qamri natiib iyo niman jooga dhaxad kala dhaxmaray oo qamri sidaan xogta ku heenay qabteen laamaha ee buliiska ee ciidamada BNBF oo ay unijiib lahaa gaariga loo soo dhacay waxaan leenahay cid alla ciddii ka shaqaysa maandooriyaha ama istiraada inta gaari lasoo dhaco waxaa lagu haysanayaa deegaanaysa sii laamaha buliiska soo qaban doonaan waxaan horkeeni doonaa sharciga.